allah naxariistay waxa halkan oo ah xabaalaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aas qaran loogu sameeyay taliyaha hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed General Ahmed Jaamac Muuse oo habeenimadii xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Aaska taliyaha hore waxa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed saraakiish sarsare ee ciidanka booliska xildhibaano ka socda aqalada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda dawladda federaalka taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Xijar ayaa ciidamada booliska kala duwan qoyska iyo qaraabadii General Ahmed Jaamac Muuse iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed waxa uu si tiiraanyo leh uga tacsiyeeyay geerida ku timi taliyihii guud ee hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Alxamdulilaah rabbil caalamiin, waxaan sidaad ujeedaan joognaa aaskii General Ahmed, ilaahay u naxariisto, oo saa ka dhintay. Wuxuu ahaa aabeheen, wuxuu ahaa ninka ciidanka booliiska soo dhisay, wuxuu ahaa ninka ugu daaweyn maanta ciidanka nool booliiska Soomaaliyeed ahaa. Wuxuu ahaa khabiir, wuxuu ahaa la taliyaheenna, la taliyay ciidanka u ahaan jiray, nin aada looga yaqaano dalka weeye in ka badan 54 sano. In ka badan buu wuxuu ahaa taliyaha, muxuu ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid ahaa. Darajooyin badan buu soo qabtay, mas-uuliyado kala duwan. Waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan eelkiisi iyo qaraabadiisii iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dhammaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aabe u ahaa. Ilaah isagana ilaahay waxaan uga baryaa subxaanahu watacaala inuu jannadii geeyo, dembigiisana dhaafo. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo uu ka mid yahay senator Siciid Cawke oo ka mid ah qaraabada marxuunka, qaar ka mid ah taliyaasha sarsare ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ayaa ka hadlay taariikhdii iyo doorkii muhiimka ah ee generaalku ka soo qaatay dhismaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ahmed Jaamac Muuse wuxuu isagoo ka yimid booliiska dalka Ingiriiska yimid Soomaaliya 1967-dii. Waxaa lagu qaatay darajada major ee ciidanka booliiska. Wuxuu ka soo shaqeeyey hoggaanka CID iyo hoggaanka Interpol ee xiriirka dibadda iyo dembiyada caalamiga ah 1988-dii, markii uu dhintay taliyihii hore ee ciidanka booliiska sareeye guuto Aadan Cabdi Ducaale wuxuu noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xilligaas marxalad xun baa lagu jiray, dalka fawda ka jirtay waa kacsanayd. Wuxuu ahaa ninka loo aaminay inuu marxaladdaa ka gudbin karo ciidanka booliiska. Sareeye guuto Axmed Jaamac wuxuu ahaa nin ku adag shaqada, dadwad leh, hoggaamin fiican, iyo xilkasnimona Ilaahay u dhaliyay. Raxmaan Raxiim, waxaan u taagannahay tacsida janankii weynaa General Ahmed Jaamac Muuse oo waqtigiisa ugu badan geliyey amniga iyo ciidamada Soomaaliya. General Ahmed Jaamac markuu xamar yimi oo hadda laga joogo 6 sano, waxa uu u yimi oo u soo laabtay inuu ka shaqeeyo wixii ugu wanaagsanaa ee niyaddiisa ku jirtay, oo ah dhisidda iyo xoojinta ciidanka Soomaaliyeed qaybta booliska. Marka Axmed Jaamac annagu nagama bixin, wuxuu ka baxay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka ma tacsi annaga faamilkiisa keliya noo taalla, waa tacsi Soomaaliya oo dhan u taalla. Halkan maanta waxaanu ku aasnay General Ahmed Jaamac Muuse oo ahaa general muddo 10 sano ka badan usoo shaqeynayay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Aqoonyahan dadkii ugu horreeyay Soomaaliyeed wax ku bartay dalka, Soomaalidu xilligii gumeysiga ka horreeyay cadami ahaa, aqoonyahan ahaa, halgamaa ahaa, ayaanu halkan maanta ku aasnay naxariistii jannada Allah ka waraabiyo. Ugu nimid tacsida jurnaal Axmed Jaamac oo ah jurnaal kuwan ciidamada booliiska ahaana taliyihii hore booliiska Soomaaliyeed, muddo dheerna la shaqeynayay wasaaradda amniga isagoo ah la taliyaha gaarka ee wasiirka dhinaca booliiska, oona sharciyada iyo dhaqanka booliiska iyo xeerarka oo dhan aada nooga kaalmeeyey.
waxaan leenahay allah uu naxariisto jurnaal axmed jaamac ilaahay naxariistii jurnaal ka waraabiyo axmed jaamac muuse wuxuu ahaa waayo arag aqoonyahan in badan u soo shaqeeyey booliiska wuxuu la bilaabay xilligii xorriyadda ilaa maanta uu dhintay wuxuu u shaqeynayay ciidanka booliiska soomaaliyeed maanta waxaynu joognaa aaskii jeneraal axmed jaamac muuse oo taariikh weyn ku lahaa yeyga soomaaliyeedba hadday noqon lahayd ciidanka iyo hadday noqon lahayd aqoonta kale ee dembi baaris ama booliisba ay noqon lahayd nuruddiin culijoog universal tv muqdisho